jooga maaha. haye waxay ahayd sheekadu waxay ahayd wiil baa wuxuu soo qaaday xaaskiisii isagoo wuxuu jooga wadanka Biljan. xaaskiisa markaa waxay u dhashay caruur 8 caruur u dhashay. 8 caruur ahaa xaaskii buu u dacwooday. markuu u dacwooday fiisihii la siiyey waad ogtahay tigidhku waa lacag badan isaguna markaa lacagta intaa leeg 9 qof muu hayn markaa. wuxuu sameeyey guri waxaa jira dhaxal ahaayo isaga iyo walaaladii ay wada lahaayeen. walaaladiis markaa wuxuu ka dhameeyey in guriga loo iibiyo marka uu caruurta keeno lacagta uu ayuuta galo uu celiyo lacagta. haye ayuutadu waa hagbada haye hagbad. inankii markuu reerkii keenay ee walaaladii ogolaadeen oo uu reerkii keenay uu ku soo dhaweeyay wadanka Biljan uu galay hagbadii uu galay uu shaqaynayay wiilku wuxuu shaqaynayay 8 saacadood iyo ka badan si uu lacagtii u gudo ilaa deyn buu galay. gabadhiisu markaa way ogeyd oo iyadaaba hagbada inta badan dumar baa gala iyada hagbadan iyo waxan inuu galo systemkan iyo waxan iyadu mas'uul uga dhigay. hagbadii markay soo go'aysay dumarkii gabadhii dumar baa u sheekeeyay waxa lagu yiri wadankan adiga baawar kule ninku waxba maaha oo saari karta haduu kugu buuqo sidoo siinaya walaaladiis lacagta gurigumaano dhaxal ahayn isagu waanu xaq ku lahayn. lacagta waa inaad adigu qaadato. lacagtii bay gabadhii qaadatay inankii markii waqtigii gaadhay wuxuu ku yiri lacagtii walaal ma soo dhacdayo waxa ku tir lacagtii waan qaatayo aniga ku iibsanaya boos. inantani de waa ana boos ku iibsanayo tir lacagtii ana qaatay. oo de walaal miyaan deyn laynagu lahayno aan fiisihiini tigidhadiini aanan u gelin qarashkano aan laynaga sugayno dad waaweyn oo qowl galay inaan ahayno waxay ku tir waxa iska day lacagtii anigu hadda waan qaatay. waxaan ku iibsaday boos. jagan ku iibsaday haye wuxuu sameeyay waayahay buu yirdaa hadii wadankan meesha caruur baa joogtay isaguna dagaalkii waxaas iska nacayday nin wadankii wixii fahansan buu ahaa iyada laakiin gabadha khalad baa laga dhaadhicay waxa lagu yiri ninka adiga ka awood weyn amarkaaga meesha ka shaqeynaya. waayahay buu yiri gacan kale inoo qabo. gacantii labaad baa sidii oo kale markay dhamaatay waxay ku tiri gacantii labaadna aniga qaatay adiguna wadi dhaafaysaaba meeshii buuq baa yimi uu dawlad diriray waxay dalabtay boolis bay u wacday. haye booliskii markay u wacday wuxuu yiri waxba boolisna haynoo wicin anaa guriga kaaga baxay adii caruurtaada guriga iska jooga. haye inankii uu ka baxay magaaladu koone ka degay hadii uu magaalada koone ka degay haddana dumarkii kamay hadhin waxay ku yiraahdeen naaninka dacwe si aad xaq u hesho adigu oo kaadhadhka caruurtayda isaga mas'uuliyad ahaa maadaama isagu keenay si aad adigu mas'uuliyadii u qaado kaadhadhkii caruurta caydhay wixii ay gooni kuugu noqdaan. way ka daba tagtay booliskii bay u tagtay waxay tiri ninkan ma rabo waxaan doonayaa inuu ifuro in laygana saaro oo adresska layga saaro. dalku wii dhaafay waa dalkii waa Biljan. Biljan haye dabadeetana waxay booliskii way adresskii bay geliyeen waxay arkeen uu ninkani guriga isaga kireystay uu isagu kirada bixiyo caruurtay reerka isagu keenay. isagii baa la wacay booliskii way waceen way u yeedheen waxay ku yiraahdeen gabadhan ma taqaanaa waa xaaskaygii maxaad ku samaysay waxba kuma sameyn waan siyar khilaafnay marka in siyar khilaafnay guriga waan uga tagay. waxa lagu yiri laba soo kala gal iyadii baa lagu yiri waxa lagu yiri ninkaaga la heshii waa ninkaagii waxa wax buuranimo jiraan hadda lagaaga kaxeeyo celi guriga gee. maya bay tiraabadan halkaa in warqadii igu siiyaan rabaa ilaa waa gabadha soo wadaano dabada ka soo wadaano wax kale laga soo dhaadhiciye. gabadhii booliska waxay ku yiraahdeen 2 qodob baa kuu banaan adiga iyo caruurtuba sharciyadayadii halkan soo dhiga horta sharciyadii keena baa lagu yiri. haye sharciga markaas sharcigii iyada la siiyay wadanku siiyay markuu isagu keenay sharciga halkan soo dhiga
laba qodob baa markaa kuu banaan inaad hadda iyo kuwiisa soo dhiibto kaam gasho iyo in wadankiina laydinku celiyo ninkan isagaa guriga iska leh لا warkaas ay mara ku soco nafsigii baa isku rogay iyo sheekadii dumarka dawal axmed de inantii ilaa iminka waxay ku jirtaa kaam cuntay fayl u gashaa iyadoo sideedeedii caruur ahaa ninkiina gurigiisii baa lagu yiri oratag carruurtana laga reebay weliba mayda caruurta iyadu isku waxay ahaayeen isku sharci bay ahaayeen kaan bay ku jirtaa hadda waxay